saddex taliye oo soo maray hay'adda sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, taliyaasha qaybta lixdanaad iyo asluubta iyo in ka badan soddon kale oo shaqaalo heerar kala duwan oo NISA xoogga dalka iyo boolis ah ayaa ka mid noqday baarlamaanka 11-aad ee federaalka, taasi oo ka hor imanaysa dastuurka, sharciyada shaqaalaha iyo dhammaan sharciyada doorashada dadban iyo midka qaran. Si baalmarsan sharciyada, kadib xulistooda iyo ka mid noqoshadooda baarlamaanka federaalka ah, waxaa shaqada caadi u wataa taliyaha kumeelgaarka ah ee NISA Yasiin Farey iyo ku-xigeenkiisa Kulan Jiis, iyaga oo xarumo cusub furaya, shaqaale magacaabis kale bedel iyo arrimo kalena faraha kula jira. Waxaa kale oo shaqada iska wataa taliyayaasha kale sida midka qaybta lixdanaad ee xoogga dalka iyo taliyaha ciidamada asluubta. Habraaca doorashada dadban ee ka dhashay heshiiskii Sebtembar 17-keedii oo ay saxeen madasha wadatashiga qaran, islamarkaana ay meel mariyeen labada aqal ee baarlamaankii 10-aad, waxa uu dhigayaa in saraakiisha iyo taliyayaasha ciidamada xubnaha guddiyada madaxa bannaan ee qaranka, haddii ay tartamayaan, waa inay iscasilaan saddex toddobaad ka hor waqtiga diiwaangelinta musharaxnimadooda. Habraaca doorashada dadban shuruudihiisa musharaxiinta waxaa ka mid ah: 1. Inuu yahay muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. 2. Dhimirkiisa inuu dhan yahay. 3. Da'diisu inay ka weyn tahay 25 sano. 4. Xuquuqdiisa muwaadinnimo in go'aan maxkamadeed aan lagu hakin 5 sano ee lasoo dhaafay. 5. In uu leeyahay ugu yaraan aqoon dugsi sare ama waaye aragnimo u dhiganta. 6. In uusan ka tirsanayn ama wax xiriir ah uusan la lahayn kooxaha argagixisada ah. 7. In uu haysto warqada dambi la'aanta hay'adaha dambi baarista CID. 8. Saraakiisha taliyayaasha ciidamada iyo xubnaha kale ee guddiyada madaxa bannaan ee qaranka, haddii ay tartamayaan, waa inay iscasilaan 3 toddobaad ka hor waqtiga diiwaangelinta musharaxiinta. 9. Musharax kasta oo u tartamaya golaha shacabka waa inuu bixiyaa lacagta diiwaangelinta kuna shubaa xisaabta bangiga guddiga doorashooyinka. 10. Lacagta diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya golaha shacabka waxa ay noqonaysaa $10,000 oo ragga ah iyo $5,000 oo laga qaadayo musharaxiinta dumarka ah. 11. Lacagta diiwaangelinta musharaxiinta dib looma soo celinayo. Marka laga soo tago habraaca doorashada dadban, xitaa sharciga doorashooyinka qaranka qodobkiisa 42-aad faqradihiisa 4-aad iyo 5-aad waxa ay ku qoran tahay sida tan: xubnaha ciidamada qalabka sida shaqaalaha dowladda, diblomaasiyiinta iyo xubnaha bahda garsoorka looma soo sharixi karo doorashada, liiskana laguma soo dari karo haddii aysan keenin caddayn shaqo katagis ah. Warqadda caddaynta shaqo katagista looma diidi karo musharaxiinta, dibna looguma dhigi karo sabab la'aan. Sharciga axsaabta siyaasadda qodobkiisa 11-aad waxa isna ku xusan: xubnaha ka reeban ka mid noqoshada xisbiyada siyaasadda, A. ciidamada qalabka sida, B. garsoorayaasha maxkamadaha dalka, C. holwadeennada safaaradaha iyo diblomaasiyiinta, D. dhammaan shaqaalaha dowladda waxaa ka reeban inay ka mid noqdaan aasaasiyaasha ama xubin xisbi siyaasadeed inay ka qayb qaataan ololeynta, dardargelinta iyo howlaha xisbi iyo kulamadiisa, inay muujiyaan ujanjeerida xisbi siyaasadeed si oraah ama qoraal ah oo wax u dhimi karta dhexdhexaadnimadooda. Marka laga soo tago xubnaha ciidanka, waxaa kale oo jira shaqaale rayid ah oo ka howlgala dowladda federaalka ah iyo maamulada xubnaha ka ah oo ku biiray baarlamaankii 11-aad. Shaqaalaha dowladda in ay laba joogo isku qabtaan waxaa isna diidaya sharciga shaqaalaha rayidka ah qodobkiisa 42-aad oo u dhigayo sida tan: 1. Qofka shaqaalaha ah waxaa ka reeban inuu ku kaco fallidi ku ah mabaadiida caamka ah ee shaqada, sharciga shaqaalaha rayidka ah ee dowladda iyo shuruucda kale ee dalka, ta inuu u isticmaalo adeegyada qalabka iyo waqtiga shaqada dana siyaasadeed oo ka baxsan danaha shaqada iyo shaqaalaha, ja inuu isku mar wada qabto laba jogo iyaga oo aan si sharci ah loogu ogolaanin, inuu arrimihiisa khaaska ah uu u maamulo si u keeni karta inuu caadiyan daynlow u noqdo, kha inuu ka tago ama ka maqnaado shaqada isagoo ogolaansho aan ka haysan madaxdiisa, da inuu xil ka qabto xisbi siyaasadeed inta uu hayo shaqada dowladda. 2. Qofka shaqaalaha ahi waa inuusan ku kicin wax kasta oo keeni kara kala qaybsanaan shaqaalaha dhexdooda ah. Dhanka kale, dastuurka oo ah heshiiska bulsho ee ugu weyn dalka, qodobkiisa 172-aad ee mabaadiida ciidamada qaranka faqradda E waxaa ku dhigan in ciidanka laga rabo dhexdhexaadnimo xag siyaasadeed, taasina waa mid ka hor imanaysa saraakiisha kala duwan ee hadda soo gelaya baarlamaanka 11-aad iyagoo iska wata shaqooyinkoodii ciidan. Waxaa xusid mudan in aanay dhisnayn sharciga hay'adaha ammaanka sida ku xusan qodobka 180-aad ee dastuurka kumeelgaarka ah oo dhigaya in labada aqal ee baarlamaanka ay soo saarayaan xeer maamulaya qaab dhismeedka shaqada iyo heerarkooda waa hay'adaha ammaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba,
مدعي كرتائن رئيس الوزراء هجمو يدا محمد حسين روبلي أو حد أحمد سولكا وسرية إيه أمريكا قرنكا يدور شوينكا وكسو قارف ووضا كجرتها يدها أمانكا إسلا مركانا وشقادة كدرو سراكي شهري آن إسكو عسلين حدانا شقادة إسكوتا سواش أقوينا يا وحا إستهاي حبين قرون ويدي إن أي دورتو عبراع دور شوينكا يحيرارك كلاي إيه دور الشدا سيدي أيهو إلالين دونتا شرعية كلاي إيه دلك ويالا أو دستورك أقوين يهي. صباح وناسن محا عصب صباح لمدة أخبار تقوين أنكوها يوا إن وزارة دينا عافماتك أي قبان قابيني ستلالك عذر كدبيشة تدبي لباتنك إلا يكوغي صدن كبشة مارس لباكم لبي لباتن سيدين لو قبان يا أولولهن أولولهن وحا لقيه رجلين دونا قبل كبنادر يدى ماان قبلادة كلاقي مامور قبلاد يدى يدى قموين كبا وحانا وبلابان يا تدبي لباتنك إلا يكوغي صدن كبشة مارس لباكم لبي لباتن ugu horeen wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta isla markaana gaarsiin doona fariimaha wacyigelinta iyo maalmaha talaalka halka talaal bixiyashuna ay booqan doonaan guriyaha xaafadaha xirooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobolada kale ee dalka isla markaana siin doona talaalka ka hortaga cudurka dabaysha caruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa 15 sano xusuusno dhammaan caruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhameystiro talaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay iyada oo la geynayo xarunta caafimaad ee ugu dhow si looga hortago cudurka dabeesha in ay u naafowaan amaba u dhintaanba adeeggan dhammaan waa lacag la'aan